مدحويني هوري مام الكابتن عبد الولي محمد علي قاسو ورئيس عصب بحيه يا كارلي حال تعكرين دلكا قارهان قوان كي متكردين تحل دمانة دقولها الشعب كبارلمان كصوماليا قاسو رئيس الوسارة كصونغدي دلكا يا مركور الشاعة كقاضين شرع الدرة تاي متكردين تلو سمية هايدا دولة الصوماليا قارهان مدحويني يسيدوك لحل دمانة دبارلمان كفدرال كي الصوماليا سيدوك لوحا وشيغينو قوان كنو ساميني دلكا أوردن يا أمنيك الصوماليا وشرع الدرة وقوان غلدن وقت غلدن كسو آدي ويا بارلمان كيسكا يا بو waqtigiisa dhamaaday inuu soo saaro maahayn go'aankan dadka saameynaya oo amniga saameynaya wax la aqbali karana maaha waa sidoo hadalka u dhigay Cabdiweli Gaas madaxweynihii hore ee Puntland ayaa hoosta ka xariiqay in xildhibaanada Soomaaliya looga baahnaa inay qaataan doorkooda saxda ah isagoo ku eedeeyay inay isla safteen hal dhinac Cabdiweli Gaas ayaa sidoo kale intaa ku sii daray in muddada labada sano ee la kororsaday aysan ku qabsoomi karin doorasho qof iyo cod ah iyadoo dagaalyahanada Al-Shabaab ay joogaan magaalooyinka Balcad iyo Afgooye ee gobollada shabeellooyinka si kastaba ha ahaatee Soomaaliya ayaa gashay xaalad cusub kadib go'aankii muddo-gordhinta baarlamaanka Soomaaliya oo si weyn uga biyo diidan yihiin mucaaradkii beesha caalamka Maxamed Cali Aden telefishanka madax-bannaan Star TV.